odayaashii wax gartaa iyo dhalinyaradii wax gartaa iyo haweenkii maxaa kuleedaha wax garanaa in kale xalifla qaatay in doorashadan halkaan lagu qabta wasiiradka jubbaland wax doodana loo yeera yoona gogondhiga halkaan ay doorashada ku qabtaan inkaloo isla qaateen laakiin dad fara gaarle oo maxaa kuleedayaan doorashadooda ay meelo kala qaaday sidii shabeelleeya meel mudugii hadda xildhibaano ka helay ayaa carqabad ku ah deegaankan oo gacmo gacmeynaya carqabad ku ah marka siyaasiyiintaas ayaa maxaa kuleedaha deegaankii waatabada ku qabatay waxaan filayaa markaa deegaan doorashada looma fariisanaya ama goolka deerah misaa ka dhacda hel wax ka dhacda ama kismaaya ka dhacda ama dalwaara ka dhacda laakiin lix iyo tobanka kursi inay rasoonto inba annaga muhiimad noo ah aad baan u jeclayna jabaarey inay ka dhacda adi jabaarey waa laga hor istaagay xalqada dhaydahoodna xaakeenaya dad siyaasiyiin ay meel kale ku jirta Usmaan bal haddaad noo jilcisid dadka siyaasiyiinta ah oo xilalka dowlad goboleedyada kala ka helay oo halkan faragelinta ku sameynaya qaabkee bay ku soo galeen gedo oo meeshii koonfur sii xigta Soomaaliya ciyaaraha joogaynta dagaan muli ay sidooda ugu amar qaataan xiliyaadanaasuud iyo dadaasa ayay amar qaataan ciyaarkama waxbanaayo jiraan ay jiriis amar leen hayo weli jiraan amar leen hayo ayagaana lagu kuleen laakiin xoolaha ayaga ka amar qaata way ku hadlayn karaan bayntoore ku jubbaland ma imaan karaan way ku dhihi karaan ciidamada kujeclaha ayagaa kulu jiro ayagaana maxaa kuleedaa in meesha la imaado aan xaalad soo ahayn waa laga yaabaa dad la shaqeynaya halkaa inay joogaan siyaasiyiin ama maxaa ku yidhahdaa ciidamadaaba marka wax hortaada waa ayagaas apple hortaada mara ayagaa waa musharaxiin waa madaxana waa siyaasiyiin hadda kasoo gashay deegaan doorashadooda in shabeelay gelmida kasoo galagalay marka haddii gada maanta marka ay doorasho ka dhacdii haddii aysan ka dhicin baayada dan uguma jirto waxay ka hallaabaysa waa dadka siyaasiyiinta reer gada iyo dadka maxaa ku yidhahdaa dhalinyarada ah oo reer gada waxay ka hallaabaysa marka inanta anaka waxba kuma hallaabaya laakiin iyo gorgortan ay kula galaan deegaan doorashada beledka jubbaland oo maxaa ku yidhahdaa jabaari jubbaland ayay gorgortan gorgortan ayay kula galaan oo alaaba xildhibaano ayaga ku kalsoon ay kaga soo saartaan ama maxaa ku yidhahdaa dana kale gaar inay kala yimaado ka dhici karta marka ayagaas ayaa burburinaya marka inay marka ka dhacdo inay ka dhicin dan laguma jirta ayaga laakiin waxay ka hallaabaysa waa annaga anagana waxaan u tanaasulnay marka haddaana siyaasiyiintii kujo gobolka gada oo maxaa ku dhahdaa deegaanka la kalaayo gobolkii jubbaland waa madax guushii oo maxaa ku dhahdaa hogaamiyaha axmed maxaa islaam iyo madaxweyne salaanta maxamuudi iyo dhammaan golaha wasiiradada meel alla meesha isu qaban karaan inay ku qabtaan oo maxaa ku dhahdaa ay ku soo saari karaan xildhibaano shaaci ah oo maxaa ku dhahdaa ka qayb gala dowladda federaalka Cusmaan oo u soo laabanaya dhinaca doorashadii iyo qaabka ay tahay in loo wajaho bal marka hore haddana wax yar kaasi weydiiyo dadka faragelinta wada ma dhinaca saraakiisha abniga kasoo shaqeeyo xildhibaanada helay oo Hirshabeelle iyo Galmudug ee kasoo baxay waa la taliyaha abniga qaranka Faad Yasiin iyo Yasiin Cabdullaahi Farey oo asna agaasinka hay'adan oo sugid ah marka ma mas-uuliyiintaas miyaa la oran karaa faragelis bay ku hayaan hawshii doorashada ee gedo gedo walaal wax ku hayo waa nimanka ayaga ah oo mas-uulida ah kulanada hadda xildhibaan ka soo qaatay galmudug iyo nimanka yidhaahda qaad oo ka soo galay Hirshabeelle qodobada weyn waa taliska mas-uulida inay ka haysteen ilaa waqtigaana lagama bedelin waa laga bedelayaa misqalaha laakiin ayaga maskaxda ka haysta oo ilaa dheer hogaaminta laga qaataa maxaan kuraadaa ciidamada dowladda ee keena gobolka ayaga ay ka amarhataan waxa dadka marka ugu jira tarwaatan sax ka hadlayana waa iyaga cidda meesha cardalafeynaysana waa iyaga cid kale cardalafeynaysa ma jirta istaadkana waa sharci waxaana xukuma dowladeedka jubbaland madaxda hadda maxaa kuleedaa xilka u haysta oo maxaa islaam madaxweyne kusayeynta iyo golaha wasiirada jubbaland istaadkana waa istaad sharci oo hadda dhisan afar shanta afarta dowlad goboleed oo kalena waa la socotaa oo waxa hadda maanta ka qabta doorashada waa iyaga waxaan ku jirtaa rajulitaari iyo qaranka oo hogaaminaya doorashada wixi qaldana waxay wixii maxaa kula wanaagsan waa hagaagsanta ay dhahayay tan marka kaligood xaaraan maaha tanta kalena xalaal maaha tan marka waa dowladda jubbaland waxaana xukumaa dadkan marka waxa la marka
ayay ka jawaabaan marka in aysan ka harin doorashada 11% ayna qabtaan meesha ay ku qaban karaan ay ku qabtaan oo maxaa ku raadaa wanaagsan oo ayaga u arkaan inay admitay inay saxay.